runtii waa ku mahadsan yahay madaxweyne cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweyntii diirineed oo ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee koonfur galbeed magaalada Baydhabo oo runtii aniga ka roobla ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsan tihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka, dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso. iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aad u taagan inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go-doonsan dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno kadibna aan go-aan qadiyadaysan aan ka gaarno hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo koonfur galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee madaxweyne cabdicasiis lafta gareen. Waa idinla joogaa labadan beri hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.